السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او ناكسان داوذي الميل كستو نغا داوانيسان كسو دواغا برامش كبانديقا او ساعدان او كلاعات كلاسو عطان كلسان تي في حانون تيسان بقالة دا لندن برامش كوان آلاب اوغا هادلنا ارمها سوماري يكوا عالمك ايان مانتا اوغا هادل دون ارمها سوماري غارهان وحان ايق دون مدحوينها دولة دا فدرالكا سوماري محمد عبدالله فرماتشو waxa magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya xaflad ugu qabtay oo shahaado sharaf ku gudoonsiiyay qaar kamid ah masuuliyiinta sida weyn uga qayb qaatay xuska maalmaha xurriyadda dalka waxaan halkaas uu ka sheegay hadal qaar kamid ah siyaasiyiintu ay ku tilmaameen in ujeedo gooni ah laga leeyahay hadaba hadalkaasi iyo waxa uu salka ku hayo ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa sidoo kale waxaan eegi doonaa dawladda federaalka Soomaaliya sida ay qorsheynayso in loo fuliyo wada hadalada dhaxmaraya Soomaaliland iyo dawladda federaalka Soomaaliya qorshaha uga degan ma yahay mid la isku raaci karo xilligaas Soomaaliya ma mudan tahay in wada hadalo dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxda ugu sareysa ay qorsheynayaan loo qabto balse ma tahay xilligan mid la doonayo in laga mira dhaliyo oo si rasmi ah mira dhal looga gaaro barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa sidoo kale waxaan eegi doonaa ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya wali waxa uu ku sugan yahay gobolada maamulka Galmudug State halkaas oo uu kula wareegay ciidamada maamulka Ahlus Sunnah wal Jamaa'a sidoo kalena uu qorsheynayo in maamul loo dhan yahay laga dhiso halkaas hadaba caqabadaha hortaagan iyo qorshaha dawladda federaalka Soomaaliya ee deegaanadaasi qaabka uu hirgeli karo barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa sidoo kale waxyaabahan eegi doona waxa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi waxa socdaal uu ku joogaa oo waliba caasimad uu ku tagay waddanka Guinea halkaasi oo markii ugu horeysay madaxweynuhu uu gaaro hadaba socdaalkaasi iyo sida uu ku yimid barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa waa mar kale iyo barnaamijka bandhig waataay daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijka ku falanqayn doonaa waxaana barnaamijka ila falanqaynaya oo qadka Skype-ka uga qayb qaadanaya aqooyahan Danjire Maxamed Caalim oo ku sugan waddanka Finland qadka Skype-ka si toos ah ugu jira Caalim soo dhawow markii hore markii hore wariye Maxamed adiga iyo farsameeqaankan idaacadda TV-ga Karlsson iyo dhammaan daawadayaasha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذا يعني كأجمع هذا علينا إن وقت جاجا إن هدي أن كور مرنو إن أرنتا إن معلمه حسكا يسيد يود عدي يوليبا مدعوين هدول دا فدر الكا الصومالي محمد عبد الله فرماتشو شهادة شرف كأو قدوسي قار كمد أهدت كي جانت وين كي جيستي قاب كي لوح الصي معلمها سي سيدا وركتا سيدا أن سيدتك داوداش اللي جسوس نوفا أمان jamhuuriyadda la isku oran jiray Soomaali Republic markii dambana kacaan ku dhashay noqotay Soomaali Democratic Republic xilli dheer bay dowladnimo haysatay waa sanad guuray 1990-aad waxaad moodaa wixii ka dambeeyay 90-kii in marxaladda dalku iska adkaatay inay waddanka burbur galay marka waxaan u arkaa xafladaha hadda 6-aadka Juun markii hore oo ka horeysay 1-da Luulyo waxay ahayd xaflad u gaara gobollada waqooyi gaar ahaan dadka u dagaalamaya mataqaana maamulka Soomaaliland oo iyagu ahaa meesha ugu horeysa calan Soomaali laga taagay midnimada labada gobolla waxay dhacday 1-da Luulyo 6-dankii bay dhacday marka hadda waxaad moodaa in xafladihii isku wada qaateen dawladda federaalka ah oo ah dawladda heshiisiin oo ah dawladda dastuur ka maqan yahay marka waxaad moodaa in wixii la saasareynayo ay sax ahay 1-da Luulyo waxay iskale labada gobol oo Muqdisho waa looga dabaaldegi karaa anigu waxaan arkaa 6-aadka Juun inay tahay fikir ama mataqaanaa qaab mataqaanaa gobollada waqooyi ay iska leeyihiin oo taariikh in la khaldo oo mataqaanaa calanka lagama taagin magaalada Muqdisho calanka waxaa laga taagay Hargeysa marka waxaad moodaa inay hadda dadkii Soomaaliyeed ay wacyiyeen ilaa hadda la bislaan oo ilaa hadda arrintan ay caqabad ku tahay yaa iskale 6-aadka yaa iskale 1-da Luulyo xafladaha noocyihiin Soomaaliya hadda ma u baahan tahay inay midowdo maxaa muqadas ah maxaa muqadas ahay marka wariye maxaa doodo badan baa jiray anigu waxay la muuqataa madaxa arimo soo ka falqoodo in aan taariikhda la khaldin hadii taariikhda la khaldin hadii taariikhda la khaldo xaqiraad baa imanaysa iyo carag marka waa fiican iyada oo Soomaaliya taariikhda la wada og yahay
laba gumaysi bay ahaayeen, midna British bay haystay, midna Talyaani bay haystay. Marka meeshu British calan ku bixiyay waa la yaqaana, meeshu Talyaani calan ku bixiyay waa la yaqaana, meeshu lagu midoobay waa la yaqaanaa, qaabkii loo midoobay waa la yaqaanaa, qaabkii ay dowladda loo sameystay waa la wada yaqaanaa, qaabkii loo dagaalamay waa la yaqaanaa. Wixii in taariikhda laga bedelo waa dhibaatay leedahay. Waa tahay, laakiin ma waxaa fikir ahaan aaminsan tahay in maalmahaasi qaybna gobollada waqooyi ee Soomaaliland hadda la yidhaahdo laga xuso, qaybna koonfurta laga xuso? anigu waxaan aaminsanahay ama fikir ahaan aaminsanahay waxa adduunka oo dhan taariikhda ah. Haddii taariikhii daraawiishta la yidhaahdo, darwiishku wuxuu ka dagaalami jiray Jubbaland oo la yidhaahdo wuxuu ka dagaalami jiray koonfur galbeed, wixii khalad baa dhacaya. Taariikhda waxbay ahayd Soomaali, Great Soomaaliya jirtay, midnimadii Soomaaliya jirtay, SYL baa jirtay, Soomaali Union baa jirtay, history baa jiray. Marka anigu waxaan aaminsanahay inuu madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu tahniyeeyo gobollada waqooyi, gaar ahaan dowladda raadinaysa madax bannaanida xaruntoodu tahay Hargeysa, inuu ugu tahniyeeyo calanka ay qaateen lixdanka juun, oo isagu uu fariin u diro, uu tahniyad u diro, kuna dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan midnimada Soomaaliyeed. Kooda Luuliyar waxay iskale mataqaanaa labada gobol, gaar ahaan waxay iskale muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya, oo marna ka xorowday Talyaanigii, marna la midowday Soomaalida waqooyi. Labada guulood iyo guusha saddexaad oo ah meeshii ugu horreysay ee Soomaali ku midowda ayay ahayd magaalada caasimad oo caasimadda Soomaaliya noqotay. Waa tahay Dajira Caalim, aad aad u mahadsantahay. Waxaan jeclahay daawadayaal, bal inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlaya bal qaabka ay u dhacday munaasabadaasi iyo dadkii abaalmarinta la siiyey, iyo sidoo kale hadal kale oo qaar ka mid a siyaasiyiintu ay ku tilmaameen in ujeeddo gooniya laga leeyahay, oo uu ka sheegay halkaasi oo ah in la wada xisaabtami doono oo wixii hore laga soo wada gudbay. Haddaba bal marka hore aan idin maqashiiyo, kabacdi waa sii falaqayn doonaa. qofkii dhibaato sameeya oo dowladnimadeenna dhib ku sameeya isagoo sistamka ku dhex jirana ama ku takrifala awooddiisa isaga naftigiisa ciqaabtiisa inuu maro oo ay ummadda arkaan ay kala saaran tahay wanaagga iyo xumaanta. Waxaan ognahay muddooyinkan soo dhaafnay inaan wixii lagu waday ay ahayd xaal masduur dowladnimo laguma wado. Dowladnimadu waxay leedahay ammaan iyo wanaag iyo sharaf, qofkii ka soo horjeestana wuxuu leeyahay intaasoo kale oo dhanka kale ah oo ciqaab ah. Marka runtii waa hawl noo bilaabatay, waana idinku ammaanayaa shaqadii aad qabateen, sidaa u qabanqaabiseen xafladihii quruxda badnaa ee 19 guuradii ee ka soo wareegtay maalintii koonfurta waqooyiga gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed xorriyadda qaateen 26-kii juun iyo 1-dii Julaayo oo maalintii koonfurta ay qaatay xorriyadda iyo israacii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, sida aan u weynaynay quruxdeedii iyo qiiradii shacabka iyo guud ahaan farxaddii ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba ay runtii aan ka arkaynay ee muuqatay, hadday tahay gudaha dalka iyo hadday tahay dibaddiisaba. Waxay la tahay waxa weeye waa dhaqan cusub. Waxaan aaminsanahay inaan dib u soo nooleenno qiimihii iyo wanaagii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey oo astaanta qaranka ahayd inaan soo celinno. Runtii wixii aad samayseen wax aad u wanaagsan ayay ahayd. 7 berri oo aan u dabaaldegaynay hadday noqoto taalooyinkii fankii lagu soo bandhigayay oo heesaha wadaniyadda lagu qaadayay, suugaantii aan soo bandhignay, dadkii shacabka ahaa oo lasoo saaray labada xafladoodba, runtii waxay kicisay shucuurta dadkeenna iyo kor u qaaday. Macnaheedu waa isku soo dhawaanaynaa, macnaheedu waxa weye midnimadii yaa xoogsanaysa, macnaheedu waxaan lahaanaynaa purpose, hadaf yaan lahaanaynaa, meeshaan u soconana waa kaas, inaan xoojinno waxaan isaga mid ka nahay, waxa naga dhexeeya inaan xoojinno, waxa aan ku kala duwannahayna sidaan hore u sheegay far yar yar aan ku qorno oo aan la sheegin, laakiin aan sheegno waxa aan ku midoobi karno, waxa naga dhexeeya. Habeenkii 26-dii Juun, Cismaan Kaluun wuxuu yidhi
انت نان قفلو ترجمة يا مجرو ومعجزة إلهي ووح ونفس إلهي نسي ومعجزة حقيقة لكن إلهي قيمه دي نما تصن الدنيا ذاك الإنجليز اللي وقود بيها ما المهانو كلي أما فرنسيس أما برتقيس يلو وقود بيها وحقيقة واي سو ما فاهمين مركا قفك يوروب كيميت يقفك دالك ولا شيء لما كلي يقانو مركا وناقاس يو محاكورا هذا وحس إلهي نسي إنا نحو جنال لوب باحن يهي وان سيامد كالنهي سنة كان صوص عدي إن شاء الله وحال الرباء إنا قرشد الجسان كو مقالة دان إنا قروح يدي يواناق يدي كسو علينو ما يلاحا كلا قوالة كلا نفتي يدي آن قارنو و لحدن مركان قارنو لحدن قورة آن قارنو آن كدوان نهي وحي ورا لصو لصو دافي وان كسو قدبني إن شاء الله دولا يرادو وما سنتهين وتهي ان انتاس هدي ان كو دافنو ان مدحينها دولاد فدرالكا سومالي قدبداسي او جيدينيي ان دادكي كشقيي او سو قبان قابيي مناسبدها ووينا اي لو خوسيي مالينتا مالمها حريهدا سومالي ان عالم مدحينها سومالي وها او شيغي ان اي دماتاي ان خلغي حالو مستوكا اسلام ماركانا وخي هدا كدنبيي لو ودا حسابتامي دونو او قفكي وناغ سمينا وراغيسا oo abaalmarinteeda heli doono qofkii kale ee dhibaato uu ku ku keenay dalkana ay u ciqaab la kulmi doono arintaas sidee kugu muuqataa anay waxay ugu muuqataa sayid daawadayaasha dhageystayaasha noo fahmaan buu madaxweynuhu dastuur buu ku yahay ee wax kuma aha shakhsi dastuur kuna xuquuq buu madaxweynaha siinaya muwaadinkana xuquuq buu siinaya siyaasi xuquuq buu siinaya marka wadankii heshiis bulsho ah oo Soomaali ee gaadhay oo qofna la dhigi karo waxa tahay muxuu ahaa mabda' diid ama waxa tahay kandiid marka adduunka ay ka dhacaan kacaano ama inqilaabiyo oo gole wadanka ay qabsadaan ama nin uu qabsado marka hadda khudbadda madaxweyne Farmaajo madaxweynaha sharafta leh waxay u eegtay khudbo inuu isagu kacaan wadanka uu la wareegay isagu inuu bilad siin karo ninka dadka bilada la siinaya bilada waxay ku muteysteen ma naqaano waxa ay qabteen ma naqaano xafladii la rabay in gobolka Banaadir lagu qabto habeenkii Luulyo waa loo soo laga soo wareejiyay xitaa lagu qabtay ilaa hadda dood baa Soomaaliya ka furan Soomaaliya mataqaan way xirooday lixdankii way xirooday waxa loo yaqaan Somali Republic madaxweyne Allahu naxariis aadaa u noqday waa la doortay sharaf baa lagu doortay adduunka dhan baa laga aqoonsaday dhowr sano kadib haddana mataqaanaa waxaa la doortay muxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaake kadib wadankii kacaab baa ka dhashay magacii baa la dalay Soomaali Dimuqraadiyad Republic bay noqotay kuwa tan sano shaqaynaysay wixii halkaa wixii ka dambeeyay sagaashankii kowdii Soomaali dood baa timid doodaas timid waxa weeye marba soo socota jabhada noqoto koox gooni goosata oo tiraahdo waxaan goosanaynaa Soomaaliland oo maamul baar baa noqoto federaal ha noqoto madaxweynuhu markaa taariikhday hore waan ogeyn waan og waan dadku ogeyn ee taariikhdan cusub ee jirta xaqee looga dhaqaaqaya madaxweynaha waxaad moodaa inuu qudbadiisu aanay 6 minit ka badnayn ilaa 5 minit ilaa 4 minit meel kastuu tago madaxweynaha Farmaajo ilaa hadda qudbad 12 minit ka muusan hadin oo ah su'aalo badan war xaqee dastuurka looga gudbiyaa xaqee Soomaaliland looga gudbiyaa xaaladaan mataqaana federaalka maxay tahay dastuurka qabyada maxay tahay doorashadu maxay tahay marka hadda madaxweynaha waxaad moodaa inuu qaab hoggaamiyay koox kacaan ah uu wado oo nabad iyo nolol sidoo kale baxeen marka arintaas waxay keenaysaa inay fashil degdeg ah keenaysaa madama ciidamada Soomaali ilaali amni Soomaaliyeen marka doodo badan baa imanaya anuu nin xaqiiqdan u dhowahay waxaan qab aaminsan madaxweynuhu inuu su'aalo badan ka jawaabo arintan maxaan ka yeelaynaa dhibaatada maqaabka xabar maxaa laga sameynayaa doorashadu noocay noqon doontaa Soomaali lacag goormi heli doontaa Soomaali ciidan sii ku yeelan doontaa qadiyadda Soomaaliland xagee loo marayaa arinta baddu waa sidee madaxweynuhu waxna kama jawaabin su'aalihii loo baahnaa inuu maalinta xurriyadda ka hadlo uu ka hadlo caqabadaha dowladda Soomaaliya marka madaxweynuhu wuxuu soo taagay wax walba okay marka waa arkayna haddii wax walba okay yihiin waa tahay marka hadalkan ah in la wada xisaabtami doono ujeedada uu madaxweynuhu ka leeyahay maxay noqon kartaa oo shakiga keenaysa kulli mataqaanaa markii ugu horeysay xaflad kelmadaha noocaan ah uu kaga hadlamaa ahayn
وعرقتهاي إلى دد إلى الديوت كشقيان من نمذة هناك جاجة شركة واحد يسوي مقدمة عن تركيا إيجت والعقل رادين يسوق وضع سكف أورس كفقري والعقل رادين هي إيه يودا مريكانكا محوها أرو الدولة إنه عسى يسوي بيت وحمل أنا يا تركيا والإرجع يسوي مركا من نمذة واحد تاني صاروا عركو دد كصوماليات وحجرت كا جوجا مقالة المقدسة السياسة دفتر على كا دوني إني قولي ستو يددك وحجرت كا دوني السياسة السومالي لاند إني قولي ستو إن إيه وضع حضلان بكون لحد كيبة مدة كنت أنا سجال سرعة دتك الصومال إيه جا إسكو يميت أو نحن تليهنا كمتشين إنجليزنا كمتشين إثيوبيا كمتشين حد على الصومالي دو عني هلين دت ولا دت صوماليات أو مسك عثمان قبى أو كولا حضلان مرحلة دودة قفش الشيء أو تركي ولا إثيوبيا ولا كينيا ولا أمريكا صور تقل ما المرن ما أمسني إنه وضش الشيء أو كتلين كروناك صوماليا الواحد أمسني أرجع حتى كوهير أو صوال إسراع له إنه واحد بدن لباب إنكر حتى إكسام بروكر إلا هذا ما نقانه كونديشن كإسومال لم كوهير إسو قد يدا وحد إكرتا حتى هشو وحياله إن عاصمة سرجيس اللي هو ريجيوكل هدي اللي جود هشيو هدي اللي جود هشيو إن إسومال لما ده برنامج بحده ولا ده هي دقاله هذا العقد هذا وهو نقدر الحين كر الدفاع على ذلك وأين ذلك العدو أن كوا الدفاع عن أجريمنتي أو فيونتي أدونك الدولة ذا بدن باجر سيستم دولة نما أو بدن باجر تام مركا إن الدولة ذا كلا جورنا المركز تام نما الصومالي هو مقدس اللي هي واحد مقدس الصومالي نما إسلام نما إن لما معمول لك لا يشوا واحد مقدس ما ودن كوا تجرن كرت الكويت أنت اللي أكتهاي إمارات أنت اللي هدي هاي قطر أنت اللي أكتهاي بحرين أنت اللي أكتهاي هذا هو القبائل إسكندل أو دوار ريرو ريروي مركا وحن إن دتك الصومالي وسي دالي ما وإن دول لفرا ما وحي الربان إني ملح وين هلال عاصمة بين الربان ومحي الربان دود وإن لفرا إن اللي يراه ده متقنا دتش الشيء سوينا الصومال أنا وأكو خلدن تهي إن يراه الشيء سوينا ما راح الفرا أنا وأكو خلدين تلامات ما راح الفرا وأكو خلدين إن تاريخ الصومال لا راح قرار الصومال لان قبل هذا وقوي تاريخ ما يلهاين وإن الشرف تاريخ احتراما وهدي وناج للدولي وإن تاريخه الاحترام وإن تاريخ اللحن كله احترام وإن انقلاب كله شجع وإن حسوق كله شجع وإن سياسيين كله دليل الشجع وإن دجال كله سكين الشجع وإن دجال كله ديمين الشجع وإن تاريخ له الشجع هذه تاريخ القيم كمدة الخلدو أو اللي رحمه رغم الدجال لمن أو ضد لواب من القيسر أو ضد وقول رغم حسوقين أو ضد يال رغم جراعين أو ضد قحطين ما ينقل أو دجال ديمين لبقي له هذه تاريخ ده هل قدم أو كمدة الخلدو الصومالي إيش اسمه رتو واتاي ان ومركا اد كايرت دولدان دولدي كوريسي حسن الشيخ محمود هو غامينيه يا قابكو هادلاداي او سوقدين او دور مر او هره لا كولماي يا حدا مركا اسبربر دغتيد او ودا هادلادان اي فاشيلمن قاب اهان ما ها هور تاغان ان ودا هادلادي خيلغي هورا سوقدي لا انبقاد مركو waa hadaladii xilligii suuudiga dawladda turkiga dawlad walaal oo fiican bay ahayd meel fiican bay u waday dawladda Soomaaliyana waxay ku heshay khayraad badan cunto badan lagu mucaawada badan baa la siiyay qoysleed baa laga furay meel fiican bay maraysay ee waxa jira waxa la isku hayo Soomaali baa ka wada hadli karta waxay ilaahay in hoos loo soo dago xilligii madaxweyne xasan commission lama sameeyin waxa fiican dawladda federaalka inay commission sameeyso commission madax banaan oo aruurinaya fikradda ay rabto maamulka hadda mandate kaysa Soomaaliland maamulka su'aal uu isbedelay hadda madaxweena biix bay jooga in fikrad laga soo qoro maxaa marka hore hadda xilligan xasaasi ah maarinta hawada xasaasi ah maarinta dhaqaalaha xoolaha xasaasi ah maxaa xasaasi hadda waxyaalaha waxa jira moogta hadda in la qaboojiyo u baahan maarinta DP World iyo dekada xasaasi ah معرفت أن صدق جيسود كإيطوبية سمستها بحساسية معها حساس مرك تالق جد بق ودقنا إن شاء الله يا رب أيا لوسو جد بيا قاب كي بقول مشروع بقى صعود كونفورت الصومالي ولا هذا فدرال أو ما مو قبل هذا نبان كنا ونبان أنت بلكود أنت بدن وين هيستان سومالة عيدا بيا هيستان نقالة هيستان مشاريع بقى صعودها بركا وحي إلا دولة دي فدرال كان رواعين اللي بفيسو كلا سبيسو قاب يكون دي الجريسة ما مو قبل هذا يقام إيسو مالا كرون للقريس أو أحير قرنع
مركز سيوكل مهم سين دي دورة قرنيسة يعني كل مركز وحزون جيدنية الدوية ده وحن كبر أن حدا اللي قاعد جرته وحول بوضع هذا الهوصال قلنا مية مدة نقاطة وح شان صنع قادم كران عفر صنع قادم كران واحد دق دق مجرو يعني وإن وحل قبول جير للدجية إن تاريخ دي اللي حياته كتشوف لحظة ما إن دقال كي متقارنة الدولة دي محمد سياد برئي الجبهة دي أسئلة تقلح مرين الحقر ماها إن متقارنة براكيعي اللي وسمى يسومان الحقر ماها إن وحيو دل الحقر ماها وإن تاريخ اللي شيقا قامد اللي شيقا اللي وكل قاري سي أي دادكو أي إسكسو دوادان واطح هذه اللي إرادو ومقدس وحنا مش واحد تاريخ وحكا بالعمل يساحد إمام كيقا عرنتا وحوقا دباتي الليلة واطح هذا وما تدهد كير عالم ان مركز اكتد ان هدا سومالي لان مدحوين مصبح وحا او مريا قار كميدا ودمدا افريكا او عصومات كهلي ان سيدو كلا وحا جرتا ان هوري قار كلا او تغي ان اماراتك ودوان وو او باغضي وشيسي ايو لسو قاري مركا سومالي لان قار كميدا ودمدا عالم كم اموغتا هدا ان اولا نغميان يسابة دولة مدح بنان هانين لكن ندام دولة ديد انو كتشيرين اولا نغميان مرغو حوي شعب سومالي لان مجورة تقودو دادك الدقين سومالي لان اما قد يدها امن سنادان قاب قبيلة كو امن سنادان اما قاب ديقانا كو امن سنادان سيدا ريل بورمي ريل سيلعي ريل صولي ريل سلاكبا إيجا فكر كو داد اهان ويديار سيين مركا لقاح الله داد سومالي اهان دادك سوماليات اللي سكو رنجري جمهورية دي فدرالكا جمهورية دي ديمقراطية سومالي ريبابليك اللي سكو رنجري يقو ديار سيين وحلو ديار سيين ويس أمان قليل إنك استور شغال عام بدن جرتو بقالي وكبر بربي عالم كانوا أقانصن متقع إن كورابشن بدن وشرو ركيو عن سنين عوارب بدن أصول نقضي سياسة بدن حسبية بدن ألوغ فشل مي وحسبية نقضي حسبية قبيل مركا يجا أرمي هذا الجذع وأوقع وحن كان لنا مركا لقى الله يجو سومالي ريبابليك أبي الجمهورية الصومالية جمهورية الصومال لأن لما قعد بحري أما هذا الدون يساء أما قط قال لما يساء من رجال يساء واحد مودع إن أي وحيا لب بدل وقف في عن تهاي كونفورت الصومالي وحكم إذا دتك الجوجا إلى عشور بحيان يقوليهم إن يس أمان قليان بيقوليهم إن متقنا دول نبي يقولين دول نبي دياروين ما كان في رصيد كو كل جن بولن دور دبهم ديار معها ووجد واحد كسر الصال واحد كسر السراج واحد كسر المدق تقال الله كنعه ضد كي ديجان كالشباب بيقاركو بيرين قار ISIS بيكون نقدين يجو ISIS متاعيران الشباب متاعيران دقال قبيل كم الصعدة دقال فوضى كم الصعدة بركا وين وحال وأمانة والشعب كسر كو أمانة ومنطقة أمان تلصية أنت لو عندو حوي يجو من دماغ الصومالي ومقدس مركا لقى هلا الصومالي جيس كأفريقيا يدين تود يدخل كود إن مامك الصومالي وقفبا ومامقاته مقدس ما وإن لك رسالة سياسته مقدس ما سياسته والوكل تكره إد ولالتي نبدا حتى بجبوتي ولالنا هنا ونبكر ونبكيني وندافعنا ولالها غيركيني وندافعنا إد سياسيين الصوماليات بلا قهر بعين يرهدان سياسته مقدس ما سياسته ودن هذي غير الصومال عن دنتو وأركو إن الدولة ما ذهب نعم نقدان وإن سد سطوري أو يصومرا ما هذا عيد حل دبنا ده حتى حمر جوجا لا يسومال لا بل مثلا وحي دباتكوي مقام كي حمر وحي قتركوي الفدرالكي وحي قتركوي من مدى الصومالية وحي قتركوي هيشيس كي الصومالية وحي قتركوي دجناشي الصومالي ما هذا عيد هوتيلا للدجية مركا وقبيه مركا صدنا صندوق نكي جيبوتي كسو قاري مشروع 4.5 وها كعاف ما بدل نكا دهايا ان يشيلنا امان كلا تقلو وات لكن مركز اكتد ان ودما اي عصومات او فدينيان اي ودما اكو رمو اي الدنيا ده حتى اللي جوجو استاتوسكا دات كان لوبينج باي سمينا يان اي دولدو هنا متقانا كونفورت السودان بو وريغي جيرتي كردستان ووريغي جيرتي مركا ايغا قاب سياسيين ان دولدو دولدو ما قوسرا هذا وطن كي تجين جيني بسوم ميتين جيني واحد تجين غيانا جيني غيانا ودولة ويست أفريقيا تطلع شمال بيلاه ده هاي معدن بدن بيلاه ده هاي غانا تجين سياسيين تودو كفر السودان بي تجين إمارات كي تجين رئوزارة إثيوبيا وارك تي ولكل ماي وقابل إثيوبيا ودرس لا جيبوتي وارك تي سعمر قيل وحوار رسول ماها وري محمدو و
ونوع كمذا هنا يدتك كذا دعيان واحد يقوله جارين عم الدقيقة نقول يقوله جارين سلا عدون كونه من نوع عسوي دولة بدم أيها واحد كا دد جبهة أما قبل الله أيها قطع الله مايا وكندا كمذا إسبانيا كمذا أرجنتين كمذا إنجليز كارتي محوها نورث إيرلند إنت جيرو دقال لبي يقولوا إيرلند كبيرو مركا أدونك سياسة ويتشرتا مركا لقاها الله يصومال إنمو إنا واحد من أكسر سكو أمانو بقصبرنا واتاي إن قلبك سدي إنت ساقوق بذبنو رئيس وزارة دولة دفتر أركا يصوماليا ولي واحد وكسو بيها قيبا كمدا ديغانك قلمدوك استيت إن وقت دير أي قادتي قارب بضان ودادك سياسيين تا كمدا وحي أميسيهين إن وقتك انت سلاك ان رئيس وزراء هلك اسكو بخيا ايسن خيلغان او ودنك مرحله او كو جيرو الاوغ ياي ايسن مودنيد ادو سيده واركتا رئيس وزراء حسن على خير دور جيرن برنامج الدوله الصومال او قيب قات انيغا رئيس وزراء حسن على خير اي حكومتيسو لبا سنه بشي صدحات 2017 كي لا مغعابي حتى وخي سي مريان لبا سنه يا لبا بلود مثلا لبا سنه يا صدح بلود كو سوقدا waxaan u arkaa socdaalkaas markoo dhinac marka laga fiisho positive weeye ruur wasaaru uu boqdo inkastoo ruur wasaaru aanu waxyaalaha aasaasiga waxa uu naqaanaa anagu aanu isbitaalada eegin xarumaha dadka xabsiyada aanu feerin adeegii degmada uu Soomaaliland leeyahay ee xuquuq dawladda hoose aanu feerin barakacyaasha dul saaran aanu feerin systemka biyaha aanu eegin system korontada ee koronto ma haysa dadkan aanu eegin deegaanka iyo si abaaru waxyaalaha ijtimaaciga ah oo markuu siyaasi uu gobol booqdo waxa inuu wax dadka liito uu mudnaanta siiyo ee wasaaraha siyaasiin baa la kulmay qodayaashi waxa la kulmay garabyada siyaasiga ah alsuuna jamaaca iyo mataqaana ugaaskii reer galguduud iyo odayaashi kale iyo dadkii la kulmay marka waxa go'da inuu hir siyaasadeed dhex galay oo in badan cabuurnaa marka wasaaraha bamba ku qaray bam weyn ba ku qaray waa tahay marka ciidamadii ahlus sunna wal jamaaca oo muddo uu ka taagnaa qaabkay u dhisan yihiin iyo in maamulka galmudug xilligan ciidamo ahlus sunna ay ka dhex shaqeeyaan hadda dawladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegtay oo rais wasaaraha ayaa lagu wareejiyay arintaas sidoo aragtay ayadana marka waxa weeye wixii ka dambeeyay dagaaladii ka dhacay wadanka Lebanon iyo Iraq iyo wadamada Carabta waxa soo baxay ilaa Afghanistan waxa soo baxay alliance ki north alliance ciidamo milisiyaan ama ciidamo mutaqaana soo waxtay ama muslim ama ciidamo xarakaad ah marka gobolkan great mudug waxa la isku gobolka weynay mudug la isku oran jiray waxa ku aasan culimo badan dad badan culimo ku culimo ah oo dadku soo baray marka dadka si ay fahmaan marka hore xirtu waxa ay jirtay dugsi buu ahaa dugsi dhalinyarada ay u soo markay reer kasta ay wiil dhalaan laba wiil ama saddex wiil baa dhigay quraanka noo soo barta marka meelaha waxa ku aasan dad badan culimo ku aasan ceelbuur culimo ku aasan hoob iyo culimo ku aasan gaalkacayo guruceel meel kasta dad culimo ku aasan oo waagaas ilaa 100 sano ilaa 100 sano beledweyne dadkaas marka xilligaas dariiqooyin baa jiray qaadariye saalixiye marka dadka Soomaaliyeed shaafiiciye ahaayeen waxayna ahaayeen dad tolerance ah dad la dhexgeli karo oo aaminsan mataqaanaa in dadku ninka culimada la kaalmeeyo ama la mataqaanaa xoolo la siiyo oo burjigiisa laga baqo oo dadku u duceeyo deegaanka u duceeyo marka hadda wixii ka dambeeyay 10 sano ugu dambeeyay xarakadan Sheikh Maxamuud uu xukumo Al-Sunna wal Jamaaca waxay isku bedeshay xarakad siyaasiga waxayna wixii maxkamadaha dagaalkii maxkamaduhu ma ku fashilmay ashaab soo baxeen niman isaguulay noqdeen qori waxay noqdeen garab military bay noqdeen marka waa xarakad kali ah marka ashaab laga reebo hubaysan oo dagaalanta oo la dagaasi si askarinimo u dagaalanta maamulada wadanka Soomaalina way taageereen ilaa iyo dawladii Shariif Sheikh Axmed ilaa iyo mutaqaana Xashiiq Maxamuud ilaa hadda marka xarakadaas xarakanimadeeda ma dhaafayso marka waa xarakad dawladda ku biirtay oo doonaysa in Al-Shabaab kala dagaalanto xardheere ama ceeldheer ama gurceel ama deegaankaas oo dhan mutaqaana ceelbuur dhulkaas oo Al-Shabaab kala dagaalanto marka waa wax siyaasi ah marka waxaan moodaa inay Al-Sunna Jamaaca u siibatay xarakadii saxda ahayd oo sheekadii iyo ruwaayadii galmudug ay ka baxday marka waxaad aaminsan tahay arintaasi inay keeni karto in galmudug oo awood ay dhisanto
قلمدو قوي عدي عدي ما تغنى حركة دي نقطتي واحد دولدة كل دي الجرية حركة هان سيدي أنا ألك جن حس شيخيو شريف شيخ أحمديو إن لو أقول صدق إن عيدا كده قال لما قبل الله صلى الله قال لما الشباب دولت تاجري رادريس دولت عيدا بهالز ما كان دولت واحد مدعيني دولت واحد مدعيني سياسة دي ما من قبل دي هذا بقول دولت دي ما من قبل كنا حيسو أنت هير شباب الله أو قطر أو هذا قبل طوري قبل كثير على سوا هايو وحبا كمان ورا رئيسه arintii koonfur galbeed oo meel xun taagan oo gobolka shabeel hoose la isku hayo afgooyo la isku hayo waxba dan kama laha marka dawladdu saal aaminsanahay ama arimaha soo ka falqaa aaminsanahay nooca game ka qaateen madaxweyne farmaajo waxa weeye group xoog leh oo madaxtooyada xamar fadhiya xamar fadhiya iyo in meel kasta ay burburiyaan oo ay ka dhigaan wax iyaga taageersa wax ka soo horjeeda marka iyaga waxay doonayaan awoodda in ku soo kooban muqdisho oo sida hadda ay leeyihiin dadna biladaan seenayna dadna ciqaabayna marka iyagu siyaasad inay dhisaan galmudug wanaagsan ama hirshabeelle wanaagsan ama koonfur galbeed wanaagsan ama jubbaland wanaagsan ama buundan wanaagsan ama soomaaliland wanaagsan qudbadooda kuma jirtaba waxay aaminsan yihiin dawladda xaan rabnaa marka waxay rabaan kow hadda in galmudug laga dhigo sidii hirshabeelle in la kala furfuro waata taas laakiin marka laga eego sidii marka hore galmudug aheyd miyaysan noqon karin wax xal u keeni kara way adkaanaysaa maxaa dhacay de galmudug waa gobol weyn deganaansho siyaasadeed bay heshay intii hadda waad garan kartaa maamul gobolka la sameeyey 2015kii dhaqaalaha cadaada si fiican buu u koray gurceel iyo dhuusamareeb si fiican ba diyaarada badan baa tegay qurbajoog badan baa tegay koonfurta gaalkacyo way fiday waddanka nolol baas oo waddadii hobiya in la dayactiraa timid dekadii hobiyaa timid waddankii moral bay deganaansho siyaasadeed baa timid dagaalkii qabiiliga yaraaday soo noqon noqonayay ee hadda haddii nimankan arsuno jamaaca la hubeeyo dagaal qabiil bay gali karaan awood bay yeelan karaan waa niman maleeshiya marka haddii hub loo dhiibo awooddooda way fidin karaan waa tahay dowladda waxyaabihii muddo badan lagu dhalilaya waxaa ka mid ahayd in aysan daadejin maamulka oo maamul goboleedyada iyo deegaanada iyo nolosha ka jirta aysan gaarin oo aysan soo arkin madaxdu hadda socdaalka ra-iisul wasaaraha taasi jawaab muu noqon karaa socdaalka reer wasaaruhu dadka dad badan way dareemkeen reer wasaaruhu wuxuu ku tegay safar siyaasadeed safar arrimo bulshadeed iyo safar dib ushiisiin kumuu tegin isagu wuxuu ku tegay in mataqaanaa si dhaqsaa meesha xaaf looga saaro waa kii xaaf ka baxay waa kii xaaf mataqaanaa habeennimadii markuu gaaray cadaado uu warqad soo saaray inuu dowladda la hadlayo dowladdu arrintaa kamay jawaabin way ka aamustay wasiirka arrimaha guud warqad kaluu soo saaray uu leeyahay mataqaanaa shir baan ku qabanaynaa 4-da bisha 7-aad magaalada la yihahdo mataqaanaa dhuusamareeb haddana dowladdii baa carartay oo xaaf la heshiisay meesha waxyaalo badan baa qasmay hal jeer marka dowladdii xaafkii ay ishayeenna may odhan ninkaas anagu wax naga dhexeeya ma jiro oo meeshiisa kumay celin heshiis bay la fureen arsuna jamaacana ilaa hadda maantadan waxa la sugayaa oo hadda aan doodan ka qaybgelayo ama hadalkan ilaa hadda heshiis inay soo saareen baa la sugayaa awood qaybsi ah in mataqaanaa xildhibaanada galmudug wax laga siiyo in taliyaasha ciidamada ee xarakada mataqaanaa xerada 21-aad in taliyaha guud iyaga laga dhigo taliyaha 2-aad in wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo nin sunna aljamaaca ah in darajo safiir la siiyo doodan badanaa taagan marka ra-iisul wasaare waxaad moodaa inuu qaatay bam uu bamkii isaga ku qarxay waa tahay sidoo kale haddii qodobkaasi aan ka gudubno wasaaradda dastuurka oo kale waxaa muddo laga sugayay in dastuurka la dhammaystiro warkii ugu dambeeyey hadda inuu meel fiican maraya ayay soo saareen sida u aragtaa taas wasaaradda dastuurku waxay meesha ugu muhiimsan bay ahayd waxayna ahayd meesha hadda dadka tustubta laga dareemo doorashooyinka qaabka doorashooyinka dastuurka waxaa laga bedelay qodobada laga bedelay heshiiska bulshad nooc u ahaa bulshooyinka ugu heshiiyey marka meeshii aan dooda ka bilaabin dib ugu soo noqonayna oo ah nooca dowladnimo ee 4.5 ah ee aan u aqaano nooca hoteelka degan anugu aqaanaa 4.5 waa hoteel buu degan yahay marka noocaas dastuurkeenu wuxuu leeyahay hadda wuxuu aaminsan yahay 4.5 marka 4.5 waxa weeye dastuur ma aha ee waa xeer jajabsi weeye oo dastuurka lagu heshiiyey ilaa hadda laguma dhaqmin ee waxaa lagu dhaqmaa waxaa noo qornayn in madaxweynuhu reebel ahaado inuu barnaamijku reebel ahaado in guddoomiyaha reebel ahaado in marka waxaas ma qorna marka waxa weeye waa miiska hoostiisa ama waa daaha gadaashiisa marka waxaan u arkaa dastuurka waxa ka horeeyo deganaansho siyaasadeed
oo ah istaraatiiji siyaasadeed leh waxa weeye laba loo kala qaybinaya marka dhibaatada koonfur taala maxay tahay gobolladii koonfur la isku oran jiray dhibaatada taala maxay tahay waa intaa xal loo helaa ama noqoto dagaalka al-shabaab ama ha noqoto arrimaha federaalka ah ama ha noqoto arrimaha maqaamka xamara iyo maxay naga ka jira gobollada waqooyi iyo khilaafka dhex yaalle ama qaabka ay koonfur arkaan marka in jamhuuriyaddii soomaaliya republic la oran jiray marka hore xal loo helo haddii hadda wax aan suurtagal ahayn doorasha dhacaysa hal qof iyo hal codiyo 4.5 adib loogu noqonayaa oo hotel degan wasiiradu waxay iska ahaanayeen qurbajoog aan caruurna u joogin ilmana u joogin waxaasoo dhan weriye maxamed waa fari waa wax mantaqa waayo wax aada looga niya jabo iyadoo soomaalidu wax galada ay leedahay oo waxan waa laga bixi karaa adduunyada oo dhanba dagaalaan dagaalo ku xun soo martay wadamo naga dambeeyaa xal helay waxaa la rabaa in cadaalad un la helo dad qalbi furan madaxweyne farmaajo wixii uu ballan qaaday ha fuliyo hadduu intaa fuliyo marxalad fiican baa loo gudbiyay waa tahay dajire maxamed caalin aada ayaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga daawadayaal barnaamijka bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa waqtigoonu haya awgeed intaa barnaamijkan barnaamij xaqa kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu